oo ka dhacay xarunta isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo oo gudoomiyey gudoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif maamulka caafimaadka isbitaalka guud dhakhaatiir ururka dhalinyarada gaar ahaan gudiga isboortiga ee gobolka ayaa waxaa halkaas lagaga wada hadlayay inaysan jirin hadal maalmihii u dambeeyay la isla dhexmaray oo ahaa inuu hoos u dhacay adeega caafimaad ee isbitaalku bixiyo waxaan halkaas uga horeynba ka warbixiyay halka isbitaalku marayo bahda caafimaadka isbitaalka guud ee gobolka Mudug iyo agaasimaha isbitaalka Dr. Maxamed Xuseen Aadan u horeysa waxaan rabnaa inaan bulshada aan la wadaagno inaan aad uga xunnahay waxaan tacsi ka celinaynaa barbaarteenii aynu weynay magaalada Gaalkacyo isbitaalka hadda aan fadhino iyo annaga tayada maamulkiisa waxaan loo geystay aflagaadhooyin iyo cay shaqsi ah waxaan mar labaad tacsi ka celinayaa geeridii xamuud wardheere in dhalinyaraha firfircoona waxaynu ku yaal buu ahaa waxaa laga dhigay isbitaalka Gaalkacyo iyo bahda caafimaadku inay dileen iyadoo laga leexinayo focuska dhibaatadii meeshay ka dhacday ciddii dishay annagu marka isbitaal ahaan xamuud waxaan loo keenay saacad saqdi dhexe markii la dhaafay wuxuu nala joogay hadalka ha loo fiirsado muddo nusaaca uu nala joogay wixii aanu qabanay waxaa laga helayaa kaarka clinicalka ah oo hadda aan hor dhigi doono oo documented ah bukaankaas waxaanu qaadnay calaamadaha nolosha loo yaqaano vital signska annaga marka isbitaal ahaan wuxuu nala joogay isbitaalka guud ee dowladda wuxuu joogay muddo nusaaca inta ka dambeysay leeyahay laba saac baa la waayey iyo waxbaa la waxeeyey iyo oxygen baa la waayey xabad kama jirtay isbitaalka qaybta ER roomka waxaa support garaya hay-adda internationalka oo MSF waxaa hadda idinla hadlo inoo yahay waxa weeye supplies iyo contingency lixda bilood soo socota haddii maalin kasta inoo timaado 200 oo qof oo emergency oo surgical oo medical ah istoorkaasi ku xiraysan yihiin waxyaalahaan qabanno dhibic ka mid ah subax kasta isbitaalkan waxaa ka baxa isbitaalkan wasaaradda caafimaadka ayuu hoos yimaadaa dowladda Puntland dib hoos yimaadaa waa isbitaal public ah dowladda Puntland iyo wasaaraddeeda caafimaadka iyo hay-adaha caalamka naga caawiya iyo annaga oo dhammaanta iyo volunteerisa ayaa wada wuxuu daweeyaa wax ka qabtaa gobollada Soomaaliya oo dhan saa ku arki doontaan bukaanada hadda qaybaha jiifa ma ahan keliya Puntland bishii sucalcelinta 25,000 ilaa 30,000 oo qof baan daweynaa oo Soomaali weyn oo dhan ah Puntland baa ugu yar garta sanadkii maxay noqonaysaa 75,000 ilaa 80,000 oo qof baa isbitaalkan daweeyaa meeshaan hadda aad u jeedaan waa qaybtii gargaarka degdeg ah sectionkii triage-ka bukaanka lagu kala sooco mashiinkii oxygen-ka oo dadka markay oxygen u baahdaan aanu siino waxaan kaloo haynaa qalabkii monitoring-ka vital signs-ka oo high-tech ah mashiinkaas wuxuu wataa inuu barsiga cabiro concentration-ka oxygen-ka inuu sheego pressure-ka inuu sheego kii xumada xataa waa ku xiraya marka qofka wixii xaaladdiisa degdeg ah lagu askareeyo dhan ayuu hal tray saaran bal halka uga jeedaan alaana xariista ma soo gaadhay bukaanku waxaan markii saan noogu yimiday waxaan ka qornay maxaa history baan ka qaadnay yacni waan wareysanay dadkii la socday iyo isagaba service-ku nala hadlay warbixintana uu nasiiyay taa isagoo tahay xaaladdiisu oo fiican yahay oo hadlay bukaankii ayaa maxaa dhacday inuu muxuu ahaa ay dhacdadii la socotay ay gaari ka haystaan dibadda ay tagaan xayad hospital dibadda ay yiraahdaan qof waxaan u baahanahay caynkaas ayaa qalliin deegaan u baahanahay dhaqtar qalliin baan ma joogaa haa uu joogaa mana noo soo kicinayaa haa wala noo soo kicinayaa dibadda way ugu soo laabteen way soo laabteen waxay yidhaahdeen marka maxay waan qaadaynaa dhaqtarki baan u geynaynaa hayaan ku yana sidii dhaqtarki yaa lagu qaaday bukaankii oo fiican oo xaalad degan tahay baana naga qaaday markaa naga tegayay xaaladana waa fiicnayd dhalinyarada isboortiga ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay aad iyo aad baan waxaan horta u tacsiyeynaynaa marxuumkii ku dhintay magaalada Gaalkacyo midda kale waxaana lagu shaabadeeyey oo meediyahana looga shaabadeeyey inaan ka baha sports ahaan khalqal gelinay magaaladii iyo isbitaalkii gobolka u shaqeynayay iyo deegaankaba aad waxaan uga xunnahay dadka kaarkaas nagu xoqday waxaan leenahay waxay ahaayeen dhalinyaro qiirootay dadku laakiin waxay u dhigeen inay ahaayeen bahdii isboortiga maaha mid aan matalno iyo mid aan yeelayno xaamid urdheer waxaan aad iyo aad aqtina qaali ku ah nugu weyn aad baan uga xunnahay geeridii naxdinta lahayd ee naga soo gaartay ga-aanka xaq daran baana dishay insha allahu tacaala ilaahay waxaan uga baryayaa jannadii firdows inuu ka waraabiyo taliyaha qaybta booliska gobolka Mudug iyo gudoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif ayaa labaduba halkaasi ka hadlay waxaan u tacsiyeynayaa intii dhimatay ugu dambeeyay xaamud hordheere oo lagu dilay gobolka Mudug oo ku dhimatay oo xaqdarada ku dhibatay ilaa isagar iyo imaan naga siiyan laga kulligeen bahda ay ka dhasheenba
إلهي محرستنا هو بشاريو أنا وحن وحن هاي وح دعية وحن إنه كقبان كرنا كل يوم وحن حوار قبان كرنا إسكاش كوا سلا خلدون فكرة يا أما أبا بالله خلط كاسمين يا أما بده حراد يلا وحن وش يعني إنه ودت كدت كقدم بيا وعن ولا نغانه هدايا ككافتو من لكن ننسف وإذا تشير أول بيا وح لورا قبان دونه وأنا أول استعمال دونه وح كقبان دونه أنا ربا إن أن وحير كتابته إن بربوغاندي iyo maskii laga sameeyay ee magaalada Galkayo waxa weey hadda waxa dhacday in isbitaalkii la weeraro in barabugaandooyin la sameeyo in mudaharaad la sameeyo in qaladaad badan la galo in dumar madaxa inta loogu soo duubo mara guduudan la yiraahdo wax dhagax tuur oo mudaharaad sameeyo waxa soo dhan waa khald waana haaraan wey de waa wax dulinimo wey waa wax aan loo baahnay hadda horteeda waxa ka muuqata daawadii baa ka muuqata oo taalo karatiina daawa laga waayay silinka laga waayay oksijiin baa la waayay bay yiraahdeen war idinku inta mayda arag markuu oksijiin kana lahayn daawadana lahayn dadkana wax lagu duro la waayay anaga joogna adarriya waxa haray dadka dibka wada oo oo demin waayay dhibka dhibaatada geysay waxaan horkeenaynaa sharciga la horkeenaya qaanuunka dawliga baan ku hagaynaa kuwa inuu qabto waxaan leeyahay dhalinyarada yaan laydin khaldi iskuulaadka ama ha dhigteen oo kuwa yaryar ha noqdeen ama kuwa waaweyn ha noqdeen waxaa haray waxaan rabnaa inaan wada shaqeyno oo aad nala shaqeysaan Ibrahim Maxamed Cabdi Puntland TV Galkacyo.